بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت ومالين وين أنا جو أوزير ك دستور ك عدالة ده ما أنت ومالين وين مالين تاريخي أه ما أنت ومالين كي دي بوجيستا يدس ده ما يصير كدستور كينا دل كينا الله يطمن سنة كديب أي رسم سير رسمي أه وقبل لا بتي وهري له بارلمانكا فدرالكا صوماليا وحانو هملايين يا بارلمانكا فدرالكا صوماليا وحانو هملايين يا مواطنين الصوماليات غارو وحانو هملايين يا بارلمانكا كوبي تمنات فدرالكا صوماليا وحا او كو ديرداي انو دستوركا دبركا كجرو سيو او غوتو واجبكيسا ديب او ايغيستا يا دم استركا دستوركا او اي كو غوليسان كاري وايين بارلمان دي كوري وحاد لا سوتان ان دستوركينا كوميل غاركا اه 2012 كي لا دجيي لي حوغامي اي سو صحيحين ارغبيرنا انسخيساي دستوركان waxaa ino dhisay waxaa ino dhisay hay'ada dawladeed oo baarlamaanka ugu horeeyo kuma gaarnimada ayuu dalka ka soo baxshay waxa aanu yeelanay dawlad sharci ah hay'adahaas ayuu dastuurku xil saaray dib u eegista iyo dhameystirka qodobada dastuurku meel gaarka ah 1982 hay'adaha dastuurka waxa ka bedelkiisa u xil saaran waa saddex qaybood kuwa hoggaaminta dalka iyo siyaasadda loo xil saaray ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda xukuumadda federaalka ah gaar ahaan wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka hay'adaha shaqada iyo farsamada loo xil saaray oo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhameystirka ama hirgelinta dastuurka iyo hay'adda kul joogteynta loo xil saaray oo ah guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka u qaabilsan la socodka dastuurka hay'adahani tan iyo 2012 way shaqeynayeen 99% shaqada dastuurka waxa ay soo gaarsiiyeen meeshii laga rabay hase ahaatee dhinaca 12 sano laga sugayay ee dastuurka ka soo dhamaado waa xagga hoggaanka siyaasadda ama waxa la yiraahdo ka go'naanshaha siyaasadda waa halkaas halka isbedelka uu ka yimid doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda bishii May 2022 xukuumaddan markii ay kalsoonida baarlamaanka heshay hore ayay ka bilowday shaqada dhameystirka dastuurka waxaan dhisnay guddiga madaxa bannaan oo uu markii ugu horeysay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah u dhameystiran yihiin waxaan dadaal dheeraad ku bixinay inaan heshiis siyaasadeed oo heerka madaxda ka sameyno dhammaan qodobadii heshiiska u baahnaa kuwaasoo ahaa inta dastuurku dib ugu dhacay waxaan xoogga saarnay wada shaqeynta guddiga madaxa bannaan guddiga la socodka iyo wasaaradda dastuurka oo ah saddex hay'adood ay u xil saaran shaqada iyo hirgelinta dastuurka dadaaladaas ka go'naantaas iyo mas-uuliyad gudashadaas waa tamaanta inay soo gaarsiisay heer dalkeennu uu ku jiro dood dastuuri ah baarlamaankeennuna uu horyaallo wax ka bedelkii iyo dhammaystirkii dastuurka 2012 sano soo qaatay dastuurkeennu ku meel gaarka ah 218 jeer ayuu ereyga baarlamaan ku soo arooray inta ugu badan howlaha qarankuna baarlamaanka ayay u noqdaan isaga ayaa u xil saaran inuu sharciyada dejiyo isaga ayaa u xil saaran inuu dastuurka wax ka bedelo isaga ayaa u xil saaran inuu dhammaystiro dastuurka soomaaliya waxay ka soo gudubtay xilligii shaqsiyaadka waxay u soo gudubtay waagii hay-adaha sharciga ah iyo waagii dastuuriga dhammaystirka dastuurku waa mas-uuliyaddii aan ummadda soomaalida u qaadnay ee madaxweynaha lagu doortay waa mas-uuliyaddii aan baarlamaan ka soo qaadanay ee xukuumadda lagu ansixiyey
ومسؤوليتي وزاردا لورد السي حدنا لبدا جودي لو سمي مواطنين تصوم على المركلة وايدين هم بلغانيا مسؤوليت وين ايانا انا قوضة سارا لما يصير كالدستور كينا بشارة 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 شركة إزغارسين تسومتل أو سوكر ديسي أذيغة كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعوتو تضباتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقلي أفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلام عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقل إيو سديتن دقيقو إيو بقل فرين قرالي كشوبة شن دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيو بر أو أي لسعوتو لح بقلو دقيقو إيو بقلو فرين قرالي sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 2200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo